الطبيعي كتر سن عيلا قهوة قدر كسر مالت ما أنا ماذا حوينا الله محله أو ما أنت هل كان سوكا يكيني وحان ربعين المهن عليو قد ديك السوق من قابيي حفلت عن روح البطن وشرف البطن وحان ما أنت قد بالدقينا سنة قوردي كنتوني سديدات اي كسو وريكتي أساس كي قيدا كحوكة دالك الصومالية وحان ليا هاي حنباليو وحان ليا هاي حنباليو إذن كحوق ذلك الصوماليات يقول سيسكو ذا وحان ربا إن عندي حسوسيون وحسيد مضن أساس كإذن كحوق ذلك الصوماليات ذلك كسو الشقية وإن كما قعونه محايا يلي وحين بلابين إذن كحوق ذلك الصوماليات وقتي آد يا آد لقيا أبو إنه ما أنت وقتي قا ما أنت عندونه وحما soo gaarsiiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ugu sareysa oo noqday wax ummada Soomaaliyeed ay ku faani karto caalamka iyo dowladaha Afrikaankana ka timaado waxaan rabaa inaan halkan ku wada xasuusano taliyihii ugu horeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jawaad Daawud Cabdulla Xuseen oo dibadda iyo aasaaska u dhigay ciidankii aan ku faani jiray aasaaska lahaa waxaan ognahay wax walba waxay ka bilowdaan aasaas hadii aasaasku fiican yahay waxaa laga yaabaa wax walba oo la dhisaayo inay ku dambeeyaan meeshii la rabay ama meeshii ugu qorxday macnaheedu waxay tahay inaan wax ka barno habkii iyo nidaamkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1906-kii weliba iyadoo waqtigaas uu ahaa waqti xornimo la qaatay oo gumaysiga aan diidnay waddanka nabad buu ahaa laakiin wax sahlan ma ahayn dal cusub hadda anaga dal cusub ma nihin dal burburaan nahay dal cusub oo aan lahayn wax reference laga qaato ama la tixraaco aasaaskii loo dhigay yaa wuxuu noqday ciidan dhammaystiran oo u dhammaystiran ciidanka badda ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo ka muuqday oo ka tilmaanaa Afrika waxaan rabaa inaan taariikhdaas dib ugu noqono وحقيقة ما أنت وحنا كتيرنا حالة مرادين حالة دجال أيا كتيرنا وحنا الرلا مركا لبش قال الله تعالى أن هو عيدا كديسنا إن دجال كون نو يا الله شق سهل ما معناه إنه وحي تهي وقت أن كتيرنا ووقت أربع عنا إن كل يفهمنه دلك إنه حال هذا كتيره دلك إنه دجال كتيره dalka loo baahan yahay in dib loo xoreeyo macnaheedu waxay tahay waxaan la dagaalaynaa cadaw Soomaaliya u diidan inuu cagis ku istaago dowladna aan la dagaalaynin dadkii dowladda u shaqeynaya la dagaalaynin la dagaal ama la dagaalamayo shacabka Soomaaliyeed oo gobolba iyo meel walba diyaar u ah inay ku tirtiraan iyagoo sataxinaya naftooda haligaya ay ku burburiyaan wax alla wixii naf ah iyo wixii maal ah macnaheedu waxaa la rabaa inaan u istaagno fahaminta qiimaha badan kooxda hooseed hadalkoodii iyo murtidoodii markaa wax ka soo qaato waxay yidhaahdeen geeridu waa loo dhashaa geeridu waa loo dhashaa laakiin gumaysi yeeli mayno macnaheedu waxay tahay gunnimo yaa la oggolaan waa dhimanaynaa waa dhab qof noolaanaya ma jiro waxaad kala dooranaysaa marka waxaad doonaysaa inaad gobolnimo ku noolaato
mise waxa doonaysaa inaad bunnimo ku noolaato. Waxaan rabaa halkan inaan hal arrin ka xaqiijiyo. Allah noo dhaliyay Soomaali, Allah Islaam naga dhigay, bunnimo yeeli mayno, jabjabna yeeli mayno. Waxaan ka dhignaa sharaf. Haddii sharaftaasi nala gelayso geeri, diyaar ayaan u nahay. Marna ma ogolaanayno, marna ma yeelayno gunnimo inaan ku jirno, maxaa yeelay Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Si taas loo gaaro, waa inaan adkeenno ciidanka qalabka sida waa astaanta qaranka. Taasi waa in ay nala weyn tahay quluubtana aan ku hayno astaan qaran weeye ciidankeena. Anigu aan taliyihii guud u ahay, astaanta qaranku waxa weeye kooxdii horseeda ku noqda hadalkoodee ha nalagu daydo. Astaanta qaranka ha nalagu daydo macnaheedu waxay tahay anshax wanaag, akhlaaq, wadaniyad, Soomaalinimo. Astaanta qaranka macnaheedu waxay tahay waa diidnay qabyaalad aragnay meesha ay Soomaaliya dhigtay maanta, dadkeenna dhibka iyo silaca ay ku jiraan inay ahayd wax qabyaalad ka bilowday. Astaan qaran iyo qabyaalad isma geli karaan. Mana ogolaanayno qabyaalad. Qabiil Ilaahay baa noo dhaliyay, qof walba aabuu leeyahay, awoowuu leeyahay. Markaan ka hadlayno qabyaalad, markaan ka hadlayno qaran, qaran qabiil maaha. Qaran waa wax ummad oo dhan ka wada dhexeeya ay ku midowday. Qabyaalad diidnay. Qofkii maanta qabyaalad ciil u qaba, maanta qofkii qabyaalad ciil u qaba 30 sano oo burbura, hadduusan arkin indhaha loo fiiqo, waa nin indhala, waa nin dhagala. Hadday xumaanta ka badatayna waa iska qabanaynaa, maxaa yeelay qabyaalad ma shaqaynin. Adduunka meelay ka shaqaysana malaha, mar loo shaqaynayso. Waxaan ka tagnay oo aan doonaynaa in nalooga dayno inaan la dagaalno musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waa waxyaabaha xuryaamay dowladnimada Soomaaliyeed oo horumarka noo diiday inaan dhisno ciidan xoog leh. Macnaheedu waxay tahay waa cudur ku dhex jira dowladnimadeenna. Haddaynan la dagaalamin oo aynan bannaan iska dhigin, waxba kama duwana shabaabkaas, carruurteenna iyo dumarkeenna iyo culimadeenna iyo cirooleheenna maalin walba qarxinaya oo laynaya. Maxaan ku idhaahdaa musuqmaasuqu waa cudur nagu jira oo khasab ay tahay inaan iska qabanno. Waxaa intaas dheer, shisheeye kalkaal. Dad baa waxay moodeen haddii ay shisheeye isu dhiibaan dalkan inay badbaadinayaan. War shisheeye iyo annagu waxaan leenahay dana isgeli kara, laakiin uma noqon karno gun, uma noqon karno. Taas ogaada waxaa naga dhexeyn kara ixtiraam, waxaa naga dhexeyn kara sharaf, waxaa naga dhexeyn kara wada shaqayn, laakiin nin ka sarreeya ma jiro. Cidna u hoos fadhiisan mayno ama uma daba fadhiisanayno. Shisheeye uma daba fadhiisanayno sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Waa wax annaga nagu xiran, waa wax Soomaaliya ay ka go'an tahay. Si kasta ha noqoto, meel kasta hawsha ha naga gasho, waxay ku dhammaanaysaa wax annagu aan leenahay oo aan ka xaajoonno oo dhexdeenna aan ka dhammaysanno. Marna isu dhiibi mayno shisheeye, taas meel ku qoran. Saddexdaas arrimood weeye waxa loo baahan yahay in looga daydo inaan qabyaalad la dagaalno. Waxaa ishaya laba foos, laba xoogag yaa ishaya. Xoogag doonaya dalka meesha uu joogo in lagu hayo
انت شيء قبيلة ظهر مرتوا قفل ما مش هو هيستو إنه مسلم ماسو يحتوي بجوجو إيو إن أن خاصفر يصنف في شيء حوجج حوجج جاسي وحوججي ربع صوماليا إلى مش يجوكتي ما خاصس هو هيا حوجج إسبدل دونكا وحوي حوجج أنا وأن مثله أو كسر جسده سار ريموت ما هي السدح سار ريموت الشيء لي وسدح ريموت صوت جامي aan ku guul dareysanay oo saasadteen ummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ciidamada waxaan rabnaa in xoogaga hor socodka oo horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya oo rabo inay soo celiyaan karaamada iyo sharafka Soomaaliyeed inay garab istaagaan gacan siyaasad ma doonayn inaan ku noqono sidana haajiyo shacabka Soomaaliyeed waxay ay rabaan sharaf iyo rabaan waqf waxay rabaan nolol waxay rabaan nabad laakiin xaqiiq waxa qofka Soomaaliga ah waxa weeye waxa koob ugu horeyn ku rabo sharaf iyo karaamo annaga balan waxaan ugu ah inaan soo celino karaamadaas iyo sharaftaas inaan soo celino sharafkaas waxa lagu soo celin karaa inaan dib u horeyno dalkeena dib u horeyno oo qoladiinkan nabadiidka ee shabaabka ee argagixisada ee hororka ummadeena iyo shacabkeena ku ahay doonimadeena diidan inaan ka horeyno dalka oo kulli ciidan iyo shacabba ay u istaagaan qayb ka noqoshada ama ka qaybgalka dib u horeynta dalkeena waxaan uga horeyn karnaa dhowr arrimood oo aan rabaa halkan inaan ku tilmaamo waxaan uga horeyn karnaa sidii aan magaaladan Muqdisho uga horeynay shabaab mar walba ku soo celiya magaalada Muqdisho horeynteedu sahal ma ahayn waxaan uga mahadcelinayaa walaalaheen Amazon oo dhiiggooda iyo naftooda ku bixiyay inay magaaladan ka horeeyaan shabaab meesha aan dhextaaganna oo wasaaradda gaashaandhiga ah dhiig aad u badan ayaa ku taatay aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin ciidankaasi ninkii hoggaaminayayna waa nala waxa jooga maanta waa jeneraal Muqdisho waa maasanta jeneraal Muqdisho sababta aan u horeynay halkan ayaa rabaa waxaan kaga taabto laba bilood iyo waxaan u qaatay inaan darsno sababta shabaabka aan uga adkaan weynay aan uga bixin weynay magaalada Muqdisho waxay ahayd koob inaan xaqiijino daryeelka ciidamada qalabka sida haddii noqoto mushaharaan iyo haddii noqoto caafimaadkooda iyo daryeelkooda kale inaan xaqiijino inaan mushaharo toos siino kii dhintana caruurtiisii agoontii aan ka wadabno taas waxay keentay ciidankeennii oo rag badan halkan fadhiyaan intooda badan ee niyadooda kor u qaaday tan labaad wada shaqaynta Amazon iyo ciidanka qalabka sida oo meeshii la rabay aan tagnay waxaan bilaawnay inay isfahmaan oo is-aaminaan ay isku kalsoonaadaan isku safna dagaalka ka galaan maxaa yeelay wixii ka horreeyay waxay ahaayeen dad ciidan ah oo difaacaya dowladnimada laakiin aan wada socon waxaan ku guuleysanay inay gacmahaas qabsadaan ayna isku saf ku dhintaan markii aan xaqiijinay wada shaqayntooda tooska ahayd yaa waxaan bilaawday shabaabkii in ay joogsato horornimadoodii iyo weerarkoodii ilaa markii ugu dambeysay oo aan magaalada ka horeynay arrinta saddexaad markaan darsanay aan ogaanay inay muhiim ahayd waxay ahayd wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida iyo inaan dib u soo celinno fanaaniinta qaranka idaacadaha qarankana aan adeegsanno si aan uga hortagno barbogaandada shabaab taas waxay noo suurtagelisay inaan ku kicino shacabka Soomaaliyeed oo aan tusno ciidamada hororka ah oo argagixisada ah oo noo diidan inaan dowladnimo gaarno taas waxay ahayd 2011-kii iyo 2011-kii baa ahayd maanta marka 2017 iyo 2018 maxaan baranay marka waxaan baranay isla sidii
inaan ku soo celinno si aan dalka ugu horeyno shabaab waxaan ogaaday hadda marka sidaan halkan u imid waxaan ogaaday in loo baahna in loo baahna si aan shabaabka uga hortagno oo aan ula dagaalno dhowr arrimood inay muhiim tahay oo laga maarmaan koob waxa weeye waa maamul wanaag oo aan ogaaday markaan halkan imid haddii aysan jirin hawl iyo hufnaan loo wada shaqaynayo haddaysan jirin wax kastaa dhisayso aasaas ma yeelanayso macnaheedu waxay tahay waxaa naga khaldan qaabka ciidankan ku qoran haddii qaabka ciidankan ku qoran uu yahay qaab qabiilaysan ciidankaasi aasaaskiisu waa xun yahay hadduu yahay ciidankaasi qaabkan ku qorayno qaab aan isku dhaf ahayn aasaaskaas waa xun yahay waxaa la rabaa ciidanka wanaagsan iyo ciidanka xun inay leeyihiin abaalmarin ciqaab haddii ciidanku isku mid yihiin kii wanaag sameeya kii xumaata sameeya macnaheedu waxay tahay waa hufnaan xumo weyn ninka ciidanka ah ama askariga wuxuu wax ku qaban karaa marka la dhiirigeliyo markii hawshiisa lagu abaalmariyo kan xunna marka la ciqaabo marka laga tago in xuquuqdiisa la siiyo taasna waxay ka timaadaa in la helo maamul wanaag oo aan hormarino qofka hawsha wanaagsan kartida ku dara aan maxaan ku yidhaahda abaalmarino qofka musuqmaasuqa ka fog oo qabyaaladda ka fog aan garaadaha iyo aan ku siino maxaan ku yidhaahda dallacaadda qofka dhibka ka shaqeeya oo burburinta ciidan ka shaqeeya oo niyad jabinta ciidan ka shaqeeya oo garaadaha ku bixiya wax uusan ciidankaas mutaysnayn qofkaasi waxa weeye ciidanku wuxuu ka dilayaa niyadda mana kusii dhex jiri kara ciidanka waxa weeye waa kansar ku dhex jira ciidanka marka maamulka la rabo in la hagaajiyo waxa weeye maamul ma aha qof nambar la siiyo askari ma aha waxa weeye kan wanaagsan la dallacsiiyo kan wanaagsan la abaalmariyo kan xunna la ruseeyo oo la ciqaabo taas waa mid maamul wanaagaasi waxaa hoos imaanaya ciidanku inuu leeyahay galfayl oo aan ogaanay inuusan ciidanka lahayn galfayl macnaha meel loo raaco inuusan ciidanka lahayn kan ugu roon uu leeyahay number spreadsheet magaciisa iyo numberkiisa laakiin uusan lahayn masalkiisaan lahayn magaciisaan lahayn oo saddexan waxa uu bartay ama ku takhasusaan lahayn dallacaadda sida loo siiyaan aan lahaynin haddii uu ciqaab haddii uu dhibaato sameeyey wixii lagu ciqaabay lama hayo haddii la dalacsiiyey abaalmarintiis lama hayo garaadaha si uu u qaatay lama hayo marka macnaheedu waxa weeye qofkaasi qof jira ma aha waxaan bilaawnay saddexdii wiig ugu dambeeyey oo halkan aan joogay in qof walba oo ciidana uu ugu horreeya taliya askarigan ugu hooseeyo qof walba inuu leeyahay gal taariikheed uu leeyahay gal fayl uu ku jiro qofkaas macluumaadkiisa informationkiisa oo dhan uu ku jiro oo intii hadda uu jiro ciidanka xoog weliba tobankii sane ugu dambeysay laga gaabiyey waxa kaliya oo aan ku guulaysano waxay ahayd inaan sameyno biometric oo weliba aan dhammaystirnayn inaan sameyno haddaan doonayno marka ciidan nidaamsan meel loogu hagaaga leh meel loo raaca leh waa inuu ciidankaasi leeyahay taariikh galfayn macluumaadkiisu oo dhan uu ku egyahay haddii kale qofkaasi qof jira ma aha waxaa intaas dheeran ogaaday waxaan ogaaday saraakiil badan oo lasoo tababaray oo lagu soo tababaray taliyaha wuxuu bixiyey riboorku ka bixiyey waddamadii lagu soo tababaray oo ugu hooseeyo xidigle uu ugu sarreeyo gaashaanla dhexe inaanan lagu howlgelin takhasuskii ay barteen waxaad arkaysaa nin bartay si ciidan loo hogaamiyo oo loo dagaalgeliyo waxaa laga yaabaa inuu joogo maamul lacageed wax shaqa isku ah maa wax shaqa isku leh maa saas darteed si ciidankii aan u nadaamino waa inaan gelinno qof walba aqoontiisa iyo meesha uu ka leeyahay ciidanka tan kaloo muhiimkaa waxay tahay oo aan ogaanay
loo baahan yahay inaan si aan u guuleysano inaan ka shaqeyno qaabka ciidanka uu ku dagaalgalo. Qaabka ciidanka ku dagaalgalo oo la soo baray waa qaabkii ciidanku uu ula dagaalgali lahaa conventional dowlado kale ula dagaalgali lahaa. Macnaheedu waxay tahay laba ciidan isku safan oo madaafiic iyo hub isku garaacaya. Dagaalka maantana haysta maaha dagaal noocaasa maaha. Dagaalka maantana haysta waxa weeye asymmetric weeye, waa ciidan gorilla ah, waa ciidan ku dhufo ka dhaqaaqa, waa inaan abuurno ciidan commandos ah, ciidan commando ah inaan abuurno oo u carbisan meel kasta iyo god walba inay ku geli karaan qolooyinka nabadiidka ah oo u soo banbaxay inay ummadda Soomaaliyeed nolosha iyo mustaqbal ku diidaan. Hawshoodana waa bilowday, waana ku guda jirnaa inaan abuurno ciidan mobile ah oo guura oo gaaf wareega oo meel walba taagan oo ciidanka naga soo horjeeda oo nabadiidka ah u diida harsi iyo hoyaad u diida oo meel alla meeshay tagaan kaga dabagala. Waxaa kaloo intaas dheer inaan ku wacyigelinno dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dalku wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn ayuu u baahan yahay. Waa dab iskoolle aadaan, waa dab qaarkood ganacsi ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay dalkan hadduusan xoroobin waxbarashada waxba ka tari mayso, ganacsi iyo dhaqaale laga sameeyana waxba ka tari maayo. Waxaa muhiima dalka in nabad lagu soo dabaalo oo gacanta dowladdu ay degmo walba iyo gobol walbaba ay gacanta dowladdu ku dirto oo ciidan qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo si nabadgelyada uu soo celiyo. Taasna waxaan doonaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan marka aan idhaahno u kaca oo mutadawiciin noqda oo volunteer sameeya oo u soo istaaga dalka. Waxaan doonaynaa meel kasta ay joogaan inay isaga yimaadaan si ay qayb uga noqdaan xoreynta dalkooda hooyo. Tii labada kun iyo tobanka iyo laba iyo tobanka iyo kow iyo tobanka meesheeda way taagantahay. Waxaa annagana laga rabaa, xukuumadda waxaa laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa, golaha baarlamaankana laga rabaa in la xoojiyo daryeelka ciidanka qalbka sida guud ahaan. inaan siino mushaharaad ku filan, mushaharaadkay qaataan mushaharaad ku filan ma ah, waa ognahay, waa xaqiiqa. Inaan siino mushaharaad ku filan, laakiin inta mushaharaadka laga gaarayo wanaagsan, waxaa loo baahan dalka in la xoreeyo. Dal xoreysan yaa nabad leh. Nabad marka la helo yaa maamul la samaystaa. Maamul marka la helo yaa la aruuriyaa canshuur. Canshuurtaas kadib yaa mushaharaad la bixiyaa. Wixii ka dambeeya development iyo ganacsina markaas yimaadaan. Laakiin yaan laga tegin, dalkeenu waa inuu xor noqdo. Waa in dowladdu ay soo gasho meel walba iyo meel walba inay dowladda gacanteeda soo gasho. Ciidanka daryeelkiisu waa muqadas. Ciidan aan la daryeelin niyadiisu ma wanaagsanaado, moralkiisuna ma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo dadka walaalaheena Amisom. Waxa weeye inaan u mahadcelino mar walbaba, mar walba inaan ogaano maalin walba ciidamaha uga dhinta halkan, maalin walba dhiig ayaa uga daata sidii ay u difaaci lahaayeen sharafka dalkan, ay u difaaci lahaayeen. Mar walba inaan xasuusnaanaa la rabaa sacrifice-ka ay Amisom ay dalkan u soo martay oo weliba ay noola taagan yihiin, ay noola heelan yihiin ilaa hadda, inay gacan nagu siiyaan inta ciidankeenna aan ka dhisanayno weliba ay gacan nagu siinayaan inaan ciidan ka dhisno. Waa mahadsan yihiin Amisom. Insha Allah Soomaaliya markay lugeheeda ku istaagto iyaduna Soomaaliya qayb waxay ka noqon doontaa peacekeeping-ka nabadgelyada Afrika hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa intaas ku darayaa ciidankeenna Somali National Army iyo Amisom sidii ay u wada shaqayn jireen iyo si ka fiican loo wada shaqeeyo oo aan gacan siino oo isku aag aan dagaalka ka galno oo aan wada dhimanno oo aan wada noolaanno. Waxa weeye ciidankeenna waxaa laga rabaa taasi inay xoogga saaraan sidii ugu la shaqeyn lahaayeen ciidanka Amisom ee ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka iyaga naftigooda. Waxaan uga mahadcelinayaa ay koob ka tahay, ay koob ka yihiin dowladaha aadka noogu dhow sida Turkiga oo kale,
iyo dowladaha kale oo gacanta nasiya haday noqoto dhaqaale haday noqoto niyad nasiya iyaga naftigooda waa u mahadcelinaynaa waa u mahadcelinaynaa European Union-ka waa u mahadcelinaynaa waa u mahadcelinaynaa dowladda Mareykanka waa u mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka iyo cid walba oo wax ku darsata xasilooni soo celinta Soomaaliya nabadeynta Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab waa u mahadcelinaynaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed halkeeya ku soo gabagabeeyo inay u diyaar garoobaan dagaalkan waa soconaya laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo afjarno inay garab istaagaan ciidankooda dalka sida yaan ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa miidiya idaacadaha wax ku adkeynayaa dalku wuxuu ku jiraa dib u xoreen inay gacan ka siiyaan inay niyad u dhisaan ciidanka qalabka sida inay gacan inay niyad u dhisaan maxaa yeelay haddaysan ogaan ciidanka qalabka sida in la daba taagan yahay in loo haysaayo in la taageerayo in gabayo loo tirinayo in gacan buuxda laga siinayo hawsha adag ay ku jiraan ay u qubayaan dhiiggooda ay u dhimanayaan haddaysan arag ciidanka waxa weeye ciidanku niyadoodu kor uma kacayso waana ku adkaanaysaa siday ula dagaalaan marka dagaalkan ciidanka keliya ma laha ciidankan annagoo dhan yaa iska leh hadday tahay xukuumad hadday tahay baarlamaan hadday tahay shacab hadday tahay ciidamada qalabka sida iyo beesha caalamka iyo amsom oona garab taagan waa dagaal lagu horeynayo keliya maaha Soomaaliya waa dagaal lagu horeynayo Afrika iyo caalamka maxaa yeelay haddii qolooyinka nabadiidka ay ku guuleystaan Soomaaliya waxaan idin xaqiijinayaa waa guuleysanaynaa intii aan sheegay haddaan ku dhaqanno waa guuleysanaynaa haddaan ku kalsoonaano ciidankeenna waa guuleysanaynaa haddaan wada shaqayn toos oo wanaagsan la yeelanno amison waa guuleysanaynaa waa xaqiiqa waa haynaa qaacidadii foormalihii waa haynaa foormalahaasu waa sahal waxa weeye qabyaalada inaan ka fogaanno waa inaan musuqmaasuq ka fogaanno waa inay Soomaali isku tashato oo isku kalsoonaato iyo intii aan helay oo maamul wanaag ahaa oo intaan halkan joogay aan ogaaday wax naga hadlaysan oo aan daraasad ku sameeyay haddaan iska saxno waa xaqiiqa waa guuleysanaynaa weliba waxaan ku guuleysanaynaa muddo yar gudaheeda waxaan rabaa inaan u diro qolooyinka nala dagaalaysa qolooyinka dagaalka nagu haya ee Al-Shabaab mar kale waxaan u dirayaa waxaan idin leeyahay wiilasheenna tihiin waxaad qarxinaysaan waxaad leenaysaan waa walaalihii waxaad burburinaysaan waa hantidiin waxaan idin siinay cafis mar kale waxaan idin siinay cafis cafiskan ka faa'iidaystay waxaan ka codsanaynaa dagaalkani haddii uu sii socdo ma guuleysanaysaan waxaydan u guuleysanaynin shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan caalamkana kama adkaan kartaan waxaa idin roon inaad qaadataan cafiskan idin fidineyno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha iyo mustaqbalka dalkiinna iyo dadkiinna ajnabiga idinla jooga waxaan leenahay dalkan ma lihidin dalkan sida ugu dhaqsiyaha badan uga taga cafiskan waa ku celcelinay waana ku celcelinaynaa maxaa yeelay annaga ma doonayna inaan ku xalino dhibkan iyo dhibaatadan socota iyo nabad la'aantan xoog kaliya ma doonayna inaan ku xalino waxaan ku xalinaynaa xeelad inaan ku xalino xikmad inaan ku xalino waxaanina ka rabnaa guuleysan maysaan 10 sanad soo dagaalayseen waa ognahay weliba waqtigan waqtiga hore waa ka duwan yahay Soomaali waa taagan tahay annaga ugu horeyna oo frontiga tagayna hubka dhiga dadkiina iyo dalkiina ka soo qayb gala dhismihiisa nabadda qaata horumarka nagala shaqeeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.